waxaan ka wada hadlay cabasho soo gaadhay oo ah dhismaha suuqa gobonimo aynu sameyno. Sida ahaydna waan uga warbixinay waxa weeye suuqa gobonimo waxaa laga dhisayaa saddex hanka iyo baakinkii oo noqonaya muxuu ahaa in loo dhiso dadka danyartaa ee masaakiinta ee meesha fadhiya, iyadoo halkaa ay dadna ka cabanayeen. Dadkii ka cabanayay cabashii usoo qoreen tii baanaanu baarlamaanka uga jawaabnay, waanaanu ka qancinay baarlamaanku iyagaa hawshooda qabsan doona haddii lahaydaha.